goobaha ay ka midka yihiin kawaanka hilibka lagu iibiyo miisaska yaryar ee qudaarta degmada waajid waa meelaha ugu badan ee haweenka ay ku ganacsadaan hase ahaatee waxa ay ka cabanayaan suuq la'aan waxa cidhiidhi ku jira keenista xoolaha maadaama magaalada go'doon ku jirta hadana ay ugu darsantay daaq la'aan iyo biyo la'aan oo xoolaha ku sababay inay caato noqdaan dadyowgii qudaarta agaaran ka soo saari jiray qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada waajid ayaa roob la'aanta iyo biyeerida ku sababay inay qudaarta ka engegto waxaana aad looga dareemay suuqyada qudaarta lagu iibiyo degmada waajid taasi waxay kor u qaaday sicir barar qiimihiisa aad u sareeya hilibka iyo qudaarta qaar ka mid ah haweenka ku ganacsada kawaanka ayaa ka warbixiyay isbeddelka ay dareemayaan waxaana hay'adaha ka codsadeen in ganacsiga loo kabo si nolol maalmeedka qoyska ay u dabaraan maadaama haweenka Soomaaliyeed intooda badan ay yihiin kuwa u taagan soo saarida nolosha qoyska may baana maamoyinka waan leeyta xoola qalatada yaa hayni awaarana saameeyti xoolaha xaashnimiin fadheeda neefkii erin ama ay ka gadaan maliyan 400 maliyan 300 hoobun ha gadana mudoosayka banaanka la ku tabay qasaaradii la taal neef ko sayka neef muslim aan koro walaal aan koro naqadaas ay way haqaadeen isuna qasaaradii ku daran neef isbiyaha ay malee fadlan may baa codsadaane hay'adda samafalka intii hana deer degdeg xoolaya wala si waasigni dadkii horta waa ku daran yiin qudaarta marna madmal wax noo gubee madmadna nin nabad qoys kilo madii hor hardeeda qundun ku gadaane hadda 70 gadaan hadda 70 gadaan mar nin nabad ko mar wax noo ooje arde hanu wala ni ka nin golu nata ina mala migalade na qobatan saarni lan dhibtoy sanana kale ni hayo gargaarne soo baan fadaan hor dhaan kiilo 130 la gadaay hata $8 la gadahay hool ay way way dhamaadaha jidite taala rafada dunyanta ma dhaafas waxaan joognaa degmo hoos ka xiran ka qufulan dameeraha markay raashinka noo soo wadaan weena laga gubaa raashinka kiilada sokorta 100 kun bay maraysa galaaska caanaha 60 kun buu marahaya dhibaato dad badan oo rafaadsan ee magaalada jooga la isma dhaamo dadka qaarkii aruurtiisa meelaha lagu kala daray rafaad badan baa joogo hay'adaha sharafta leh waxaan ku codsanaynaa inay na caawiyaan inay wax degdeg ah caawin degdeg ah ayaan ku codsanaynaa waa la rafaadsan yahay waa la dhibaataysan yahay dhib baa jira roob ma jiro xooluhu abaar bay u harahayaan dadkii abaar buu u harahayaa waxa dhacay cagabarar baa dhacay rafaad baa dhacay maxamed xasan abdiraxmaan warbaahinta qaranka magaalada xudur